shacabka ku nool magaalada Las Arod, khaasatan shacabka gaadiidleyda kala duwan ee magaalada, ayaa ka cabanaya iyadoo shidaalka uu qiimihiisu kor isku sii shareeray. Shacabka ayaa sheegay dhowaan uu yimi waddanka ama uu soo gaadhay magaalada Las Arod shidaal habag leh, ugula baaqay xukuumadda Soomaaliland iyo maamulka gobolka iyo kan degmada inay wax ka qabtaan cabashada kala duwan ee kasoo yeedhata shacabka magaalada Las Arod. Ayaa imaamasay iyadoo xukuumadda Soomaaliland dhowaan xukun ku riday shirkada ay sheegeen inay waddanka keentay shidaal habag leh. Beri aan shidaalkii sidaad warba ugu hayseen shidaalkii cirka soo maraya, dadkana waxaad moodaa in Soomaalida waxba aan loo ogoleyn baad moodaa. Gawaaridii waa laga wada qaylinayaa, laakiin alxamdulillah anagu waan qoladeeda bajaajadeeda aad iyo aad baad moodaa inaan si hore u dhaano. Waliba hadda shidaalkii la waayey, shidaalkii cirka soo maraya, meeshii siroobonta aydan laga sii jiray iminka wuxuu marayaa $1 iyo $1.50, $1 iyo $1.50. Dee haddana aanu iska dhigna ma ahaane wax kale, haddana maba garanayno shacabkiina, dee lacagtii kuma qaadi karano. Meeshan 4,000 ka qaadi jirnay, hadda 5,000 oo shilin baanu ka qaadnaa. Waxaa kusgiray shidaalkii cirka, shidaalkii Jabuuti awal barbada laga keeni jiray, hadda laakiin waxaa laga doonayaa Jabuuti baa laga doonayaa. Halkan wuxuu ku imaanaya adigu waa dareemi karaysaa. Dee waxaan rajaynaynaa in xukuumaddu ay sidaas u dhaato, maadaama waddanku dee shidaalku haamuhu barbara kariya ay yihiin. Waa in kontrool la saaraa, la ilaaliyaa. Dee shacab baa isticmaalaya, dad baa isticmaalaya. Waxaa la isticmaalayana baruur kaliya maaha, cunnada laftigeeda naga hubiya. Yaa dadka xabag baa kuwada dhigaysa haddii kaa lahayd, sidii baa horta loogu furfuray dadka inoo loo furay noqonaysaa. Ogtahiin baa indhowey too shidaal kor buu kacay. Ma garanayo runtii wax sababaya, ma xagga qoriga dhexuu baa halka kacay, mise qoladan Soomaalida kicisada oo dekedahan iyo meelahan Soomaalidu ka kacay shidaalku indhowey too waa kaca. Wallaahi ma garanayo runtii wax kuskareeyay, waxaan malaynayaa malaha colaadan ka dhex taagan Soomaaliland iyo Puntland baa keentay, waan umalaynayaa. Haddana uu shidaalku xun yahay, xabagti leeyahay, way diidan yihiin, lacagtiina kordhiyeen. Meeshii korsada loo qaadi jiray halka $1 ee badh ama $2, hadda dee laguma qaadi karo. Waa wixii isqaban mayso, macnaha suurtagali mayso. Shidaalkun wuxuu u baahan yahay macnaha in ka maamul ahaan ama macnaha ganacsata ahaan inay sicirka markiiba boodsiyaan, ma aha meeshii buu marayay boonta R5 inay haddana ka dhigaan $1.3 ama $1.2 macquul maaha. Waxaa macnaha in saasaa intaanin lagu boodo macquul maaha. Waxaanu ka cabaanaa shidaalka weliba xabagta leh faraha badan ee kaalmaha yaalla, waxaanu ka cabaanaa qaali haba ha ahaade hadduu xabag usan lahayn caadi ahaan lahayd, laakiin xabag buu ku darsaday qaalimadii. Markaa shidaalkii meel sar wallaahi marayaa iminka, shidaalkiina aad iyo aad qiimihiisa aad buu hadda u sarreeyaa. Dee maxaan ilaahay ka baryanaa in ilaahay naga jabiyo shidaalka. Qiimihiis kor uga kacay oo shidaalaha xun waxaa jira hadda dhowaan soo galayna magaalada xabag loo baabuurta qabsanaya. Marka waxaan looga qaylinayaa, aad baa looga qaylinayaa shidaalka meel kasta, halkan iyo meelka gobollada dhamba. Qiimihiisa aad buu kacay, aad buu u qaalisan yahay, aad buu farqi weyn baa u dhexeeya siduu ahaa iyo sida hadda yahay. Khadar Maxamed Cabdi, Batac 24 TV, Las Arod.